aqoonyahan iidi xasan muuse oo ka mid ah aqoonyahanada reer somaliland ayaa habeenkii xalay toola ahayd u soo jeediyey khudbad la xidhiidha siyaabaha somaliland aqoonsi uga heli karto dunida inteeda kale iyo qodobada ilaa haatan hortaagan aqoonsiga somaliland una jeediyey ardayda wax ka barata jaamacadda armas khudbaddaas oo ciwaankeedu ahaa public lecture goob joogna ay ka ahaayeen maamulka sare ee jaamacadda armas iyo ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda wax ka barata ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye xigeenka jaamacadda armas rofeer xuseen cabdilaahi inay halkan inagula wadaagaan laakiin inta joogta ama intiina halkan ku sugan ayaa inta kale wakiil ama ambassadoris u noqon doontaa oo messagega walaalkeen iid u tabin doono idinkaa gudbin doona oo meesha loogu talagalay oo keliya aanan rasahaan ahayne daafaha somalilan iyo dayarteeda iyo aqoonyahankeedaba idinkaa gaarsiin doona waqtiga dili maayo iid muse waa iin xasan oo muuse waa nin halgamaaya isagaan rabaa halgamaa marka la leeyahay siyaabo badan baa halinka loo fuliya waa inta qalinka iyo caqliga runtii qarankana ku dagaalanta weeye waana ninkii aasaasay ururkii ugu horeeyey ee communityga somalilan ingiriiska ay ku yeeshaan ee magaca somalilan sita xubintii runtii aasaastay weeye shirar badan oo caalamiya oo qadiyada somalilan lagala hadlayana intaasi kadib aqoonyahan iidi xasan muuse waxa uu si weyn uga hadlay qodobada ay dhici karto inay hortaagan yihiin inay somalilan aqoonsi ka mudato caalamka kuwaas oo ku tilmaamay inay ka mid yihiin joogteyn la-aanta haysata qadiyadda madax bannaanida xilliyada waqtiyada kooban la siiyo madaxda dowladda isagoona sheegay in adeegsiga kelmadda walaala inay ahayn af diblomaasiyadeed oo loo isticmaali karo siyaasadda xilliyada garnaqsiga wadahadallada laba waddan ay ku kala doodayaan afkaar iyo masiir siyaasadeed oo kala duwan isagoo arrimahaasi ka reer soomaaliya haddii si cad aynugu odhan lahayd war yoora waa enemy because jiritaankaygii dhammaabaad ka soo horjeeda ku hor fadhiisan maayo adduunku hayna dhexdhexaadiyo haddii kale hidhib baynu isku waalayna way ku fahmi lahaayeen adduunka lama arag laba dal oo qadiyad madax bannaani la leeyahy way ka wada hadlayaan oo hudheel la wada dejiyey oo lobiga shaax ku wada cadda wallaahi maalaa adduunka lama arag siyaasad mugubaynu samayna ee laakiin mugub mid hirgashay maaha odda ee adduunkii naga bartay oo leeyahay allah waa raggani wax fiican bayba keenaa inaan ka qaadano waa mid turjumaad gashay ah somalilan waa la way dhowdhowdahay raggii xoreeyey baa meesha yimid oo waxba u sheegi kara therefore aynu qadiyadeeda soomaaliya ku riixin awal waxaan idhaahaa 15-kaa midig shaqsigaa somalilandankee anoo madaxweynaha ahdaanbaa guddoomiye xisbi ahaadee la siiyey new york tegey 15-ka midig ee ugu horeeya wuxuu ku lumin lahaa sida aanu soomaaliya uga xumayn horumarkeeda sida walaaltinimada ay soomaaliya u qabaan ay mid dheer tahay sida ay u jecel yihiin inay nabadoodu hagaagto sida ay u jecel yihiin inay horumar gaadhaan sida dadkan soo walaalahee somalilan iyo soomaaliya degan wax badan ka dhexeeyaan ay dad walaalaa yihiin ay dhaqan ka dhexeeyo uu af ka dhexeeyo oo markuu 10 midhir intaa ku lumiyo ayuu 5 midhir ee dambe geli lahaa qadiyada somalilan uu priority-ga anba aanu xasuusan lahaynba cid kale waayo qadiyad weyn baa ku hor taala dal dhan generation dhan baa ku eegayo la yidhi aqoonsi baa maxay ahday adduunka laga raadinaya aqoonsi la-aana waa la curyaansan yahay oo lugaha ayaa dadka ayaa qaranka go-an therefore determinationkaagu fikirkaagu juhdigaagu maalkaagu inuu cid kale eegaba maaha adigoo aanay ka ahaynba xumaan iyo xumeen ee qarannimada dhaqankeeda sidaa ah qarannimada dhaqankeedu waa selfishnimo qarannimada lagu sheegayaaba international view marka deegti yaa conceptka nation state waa selfishnimo waa mi in sababta ay aynu ugu baahnay inaynu hab dhaqankeena u bedelnaa waxa weeyaan si ay international communitygu inoo fahamto waxaynu rabno rabitaankeena u fahamto saaxiib iyo cadowba soomaaliya aanayna fahamsanayn ilaa maanta waxaynu rabno soomaaliya ayaa ina fahamsanayn ilaa maanta waxaynu rabno
وحين الله إنه المدحدي إنه مركل الله ورسوله إليه وحيل الدونه اللي هو شيء وهذا هذا القوى مهم هذي وحيل الدونه اللي هو شيء نيو عالم كان يحول تاعي عالم كسومالا عالم كان واي لو تاعي هذي وحيل الدونه اللي هو شيء نيو قانتي برعو 1991 ماي شمتيني وضيع شوي قارين ما دايل دايل بايو ما لقنا غنكرا مدحدينو يس بيتري هذا هو سياسة دا انتربرتيشن سكي سابدا مركا ما انت ادون كسو هلقو ينقل تاقيه وحلقا وچه دديسو اي عدد حيو تفهمي عاني قاية قم باد مركا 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 ليلا هو وحي هلا وضا هلا وحي دونا هكا صوب بحيه دي دين كوبا فصفت وحي قده قنت إن قرن كو حب دهين إنو قابينو سيدا قرن تيرو قابينو سي أدون كنا مركا ينو فهمو كنان ندك خطبات ده وحوا قويان وستو سوغة شواب وديمتو سوغي من يرده ده كام عدا إساقو إسنوغة شواب كنا ورعلي سوالة هرده سيدي هايين خطبات دهنا يا هلمي ستو سلوغو سو بندقي سياسة ده ودنكا إحاق غاري ما قنصر رادين تها يوضو كود ما تيشاو إدقانو ديل هوغان يان إسافكر شاي إسفهن دحماري مضان تيقوبتو كسوغنايد حمسي أحمس مع الحمسابري تيفيقا كالسن هرقيسا